daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saara gumbeelka furadda wararkii ugu dambeeyey. Jeneraal ugu sarreeya islamarkaasina soo maray wasiirka difaaca ee dalka ayaa sheegay inuu al-shabaab cadaalad u doonan doono, islamarkaasina maxkamadda gobolka Banaadir iyo Filla Soomaaliya aysan wax cadaalada meesha ku haynin. Waa khasaarihii ugu weyneed kol haddii nin jeneraal ah uu sheegayo inuu al-shabaab u doonanayo cadaalad maadaama in iminka magaalada Muqdisho cadaalad ka jirin. Haddii aan ku horeyno in dhacadda oo sheegay inuu cadaalad u raadsanayo maxkamadda al-shabaab islamarkaasina sidii loo xugmin lahaa gurigiisa, jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad in dhacadda oo horey u soo noqday wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana hadda ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca ayaa sheegay in nidaam cadaalad al-shabaab ah uu ka wanaagsan yahay midda dowladda iminka magaalada Muqdisho ka jirto. Asigoo aad wareysi dheer u siiyey islamarkaasina buunbuuniyey inay al-shabaab cadaalad rasmiya ay ummadda u hayaan, hase ahaatee aan kaga cabsanayo in naftayda ay dilaan ma ahine iminka ayaan aadi lahaa. Yuusuf in dhacadda ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baaxsan, ayuu yiri. Jeneraal in dhacadda oo sheegay inay maxkamadda gobolka ka taalo dacwad ku saabsan dhul oo asiga leeyahay ayaa sheegay inuusan marnaba ka filaynin in cadaalad ah loo qaado, ayuu yiri. Wuxuu tilmaamay inay dadka dacwada kala dhexayso aysan haysan wax dukumenti caddayn ah oo keeni kara in dacwad la furo, islamarkaana ay qalad tahay, uu yiri, in gal dacwadeed loogu furo maxkamadda gobolka Banaadir. Hase ahaatee gobolka Banaadir maxkamadeeda ayaa waxa ay tahay mid musuqmaasuq baaxsan ka jiro. Yuusuf in dhacadde ayaa muujiyey in uu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ah ee xarakadu shabaab ulmujaahidiin, una diyaar yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto balse uu ka baqayo inay dilaan. Hase ahaatee haddii ay, waxa uu yiri, haddii ay arrintaasi dhici lahayn iminkadan ayaa si toos u aadi lahaa islamarkaasina cadaalad u doonan lahaa. Al-shabaab ayaa cadaalad u doonan lahaa haddii aan u baqayn naftayda, ayuu yiri Yuusuf in dhacadde oo bixiyey wareysi dheer. Hase ahaatee wareysigaani ayaa boqolaal kun oo Soomaali ah la fajaceen ama dowladda federaalka Soomaaliya ay la fajacday, maadaama ninkani uu yahay nin xubin weyn ka ah islamarkaasina jeneraal dalka soo maray. Haddii oo nin jeneraal dalka soo maray iminkana difaaca qaranka uu ku jiro uu leeyahay maxkamadda shabaab ayaa u doonanaya, halkaasi waxaa kaaga muuqata in dalka uusan cadaalad lahayn, xataa ninka sargaalka uu cadaalad lahayn iskaba daaya nin masaakiina waddada ku tuugsanayo. Hase ahaatee Farmaajo iyo Khayre ayaa ku fashilmay inay cadaaladda dib u soo celiyaan maadaama arrintani ay sii korartay. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay warbixinteeda halkaasi ka soo saarto. Dhinaca kale, guul weyn ayaa u soo hoysay dowladda Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo Kongareska Soomaaliya ka mid ah ayaa iminka soo baxday in deyndii balaayiinta Soomaalida lagu lahaa Mareykanka uu ku lahaa iminka si toos loo cafinayo. Mareykanka oo meel mariyay deyn cafinta Soomaaliya, aqalka wakiilada Mareykanka ayaa meel mariyay miisaaniyadda ay ku jirto deyn cafinta Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalkaasi islamarkaasina ah gabar Soomaaliyeed oo inta badan walaalaha Soomaaliya u dumqata. War saxaafadda ay soo saartay Ilhaan Cumar oo ku sheegtay in miisaaniyadda aqalka wakiilada ee lambarkeedu yahay HR 1118 lagu xaqiijiyey deyn cafinta Soomaaliya, waxaa ku faraxsanahayay, tiri, inaan maanta xaqiijiyey deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dul saaran deyn dhulka la gashay, taasi oo dib u dhigtay dhaqaalihii islamarkaana malaayiin Soomaali ah ka dhigtay sabool, ayay tiri Ilhaan Cumar qoraal ay soo saartay barteeda islamarkaasina warbixin kaga hadlaysay. Tan ma samaynin, ayay tiri, keliya Soomaalida ku nool Soomaaliya balse sidoo kale kumanaan Soomaali Mareykan ah oo ku nool degmada aan madalo sidoo kalena ay ehel ka joogaan gobolka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Xirmadan deyn cafinta waa tallaabo aad u weyn oo caddaynaysa horumarka wanaagsan ee Soomaaliya ay samaysay sanadihii tagay. Tani ma ahan in loo arko dhammaan, waxay dhahdeen dhammaad, balse waa inay bilow u noqotaa soo cusboonaysiinta xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Soomaaliya, ayay tiri. Waa in wax badan oo dheeri ah la sameeyaa marka ay noqoto adkeynta dimuqraadiyadda, dhowrista xuquuqda aadanaha, iyo xiriirka ka dhexeeya Filla Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Mareykanka kaalin ayuu ka qaadan karaa dhammaan arrimaha, ayay tiri Ilhaan Cumar.
waxay intaasi ku dartay deyn cafinta waa tallaabo loo qaaday jihada saxan waxaana sii wadi doonaa ayay tiri inaan ka shaqayno helista soomaaliya xor ah nabad ah oo dimuqraadi ah oo dhammaanteen aan doonayno inaan aragno ayay tiri warka soo baxay ilhaan ayaa imaanaya iyadoo oo dhowaan wargeyska wargeyska mid ah Mareykanka uu qoray in wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Mareykanka ay hilmaameen inay ku wargeliyaan Kongareska in lacagta lagu taageerayo deyn cafinta Soomaaliya lagu daro miisaaniyadda 2020-ka ee uu dhowaan diyaariyay Kongareska waxay tiri ilhaan cumar qaladkaasi ayaa u muuqday mid meesha ka saaraya soomaaliya hay'aan soomaaliya ay hesho deyn cafin sanadda 2020-ka maadaama barnaamijka deyn cafinta bankiga adduunka iyo IMF lagu magacaabo haiba sa caadhe uu u baahan yahay dhammaan dalalka deynta bixiya oo Mareykanka uu ku jiro oo ay deyn cafinta soomaaliya wada ansixiyeen mar qura si kastaba miisaaniyadda uu horey u ansixiyay aqalka wakiilada ayaa waxaa dib u soo celiyay aqalka senatarka taasi oo aqalka wakiilada siisay fursad labaad oo deyn cafinta soomaaliya loogu daro miisaaniyadda bilaa hore ee sanadka 2020-ka ayaa la filayaa in IMF iyo bankiga adduunka ay si rasmi ah deynta uga cafiyaan soomaaliya kadib markii ay isku wada raacaan dhammaan dalalka deymaha ku leh soomaaliya ka hor Mareykanka dalal badan ayaa horey sidaasi u ballan qaaday sida ruushka shirkii ugu dambeeyey oo madaxweyne farmaajo ruushka ku lahaa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay 700 oo kun oo milyan ayaa halkaasi loogu cafiyey taasi oo u dhow 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah sidaasina u cafiyey maadaama raadkaasi oo furay ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo ah ruushka hogaamiya ayaa iminka Mareykanka sidaasi la mid ah ayaa la doonayaa inay halkaasi cafiyaan Mareykanka ayaa ah ayaa leh deynta ugu badan ee Soomaaliya lagu leeyahay isku celcelis 5 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu leeyahay Soomaaliya haddii laga cafiyo waxaa la aaminsan yahay inuu horumarka aad u ballaaran doono maxaa yeelay waddan deyn lagu leeyahay ma dhici karto marnaba in shirkadaha caalamiga ah ay maalgashtaan waxaana macquul ah haddii deyntaas la cafiyo in ummadda soomaaliyeed ay fakhriga ka baxaan maadaama shirkadaha adduunka ugu waaweyn halkaasi ay maalgashtaan islamarkaasina shaqaalooyin xoogsato ah la heli doono taasi hadday dhacdo waxaan leenahay waan ku ammaanaynaa dowladda farmaajo iyo xasan cali khayre hadduu alla yidhaahdo waxaan rajaynaynaa in dalkeena uu dib usoo hagaago fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo mobaylka furudaa wararkii ugu dambeeyey oo nala joog ururka al-shabaab oo weerar xoogan ku soo qaaday saldhig ay ku leeyihiin ciidamada militariga soomaaliya degmada balcad isla markaasina dhegta fooda isku daray halkaasi khasaare xoogan oo soo galagaaray hase ahaatee ururka al-shabaab oo guulo waaweyn ka sheegtay ilaa iminka saaka aroortii ayaa la leeyahay weerar xoogan oo qorshaysan ayay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka hase ahaatee khasaare kala duwan ayaa halkaas ka soo baxaya warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar khasaare geystay oo saake ka dhacay degmada balcad ee gobolka shabeelle hoose isla markaasina ay maamulaan maamulka hirshabeelle ee jowhar weerarka ayaa ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa dagaalyahanno ka tirsan ururka al-shabaab ay ku soo qaadeen kubar kontrool oo ciidamada dowladda ay ku laheeyeen halkaasi isla markaasina aada loo ilaalin jiray hase ahaatee si gaadma ah waaberigii hore ayaa halkaasi weerarka uu ka dhacay sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in weerarka uu xigay dagaal toos ah oo ay dhex martay ciidamada militariga soomaaliya iyo raggii weerarka soo qaaday ururka al-shabaab isla markaasina gaadmo u ahaa hase ahaatee waxaa halkaasi feejignaaday militariga soomaaliya halkaasi iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ugu yaraan ilaa 3 qof oo 2 kamid a ay ahaayeen askar ahaayeen ayaa ku dhintay weerarkaasi halka qof kale uu ahaa shacab sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareegyo ku sugan deegaanka balcad isla markaasina sheegay arrintaasi dhinaca kale ururka al-shabaab ayaa ka hadlay weerarkaasi waxa ayna sheegeen inay ku dishay ugu yaraan 3 askari iyadoo intaasi ku dartay inay ka soo furatay 2 qoray iyo boorsooyinka booshashka ah oo qoryaha xabadaha lagu qaato sida ay hadalka u dhigeen hase ahaatee wararka al-shabaab ayaa waxay muujinayaan inay halkaasi si aad ugu faaneen war-saxaafadeedkii ka soo baxay ururka al-shabaab ayaa sida tan u qornaa mujaahidiinta ayaa saaka weerar ku jarmaaday degmada balcad howlgal oo ahaa mid qorshaysan waxaa lagu dilay 3 askari murtadiin ah waa sida hadalka u dhigeene 2 qori oo booshashkoodana wata
oo ay ka soo furteen ama laga soo ama laga soo qaniimeystay ayay hadalku dhigeen. Sidaasi ayaa lagu yiri warka qoraalka ayaa ka soo baxay ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay ku qoreen bartooda rasmiga ah ee warbaahintooda. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyay, intaba ma aysan soo hadal qaadin. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, waxaana lagu warramayaa in ciidamadii dowladda ay dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen duleedka degmada Balcad, halkaasi oo lagu xaqiijinayo dhammaan amniga, islamarkaasna lagu baadi joogo ururadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ka fuliya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho sidoo kalena isku xira, halkaasi weerar ba'an ka geysta ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ku disha mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, isla markaasina ciidamo amis oo sidoo kale ku disha. Ciidamada Al-Shabaab ama ururka Al-Shabaab ayaa xoogooda iskugu soo keenay inta badan Shabeellaha Dhexe halkaasi oo inta badan Muqdisho iyo Balcad ay ku dileen ciidamo ka tirsan ururka AMISOM, isla markaasina kolonya ahaan halkaasi u maraya dhowr mar. Sidoo kale degmooyinka ka tirsan Hirshabeelle qaarkood ayaa halkaasi waxay ku dileen ciidamo military iyo sidoo kale ay ku dileen maamulka qaybo ka tirsan hase ahaatee Shabaab ayaa halkaasi xasuuq ba'an ka geysata. Inta badan zaate ciidamada militariga ayaa ayagana sidoo kale ku raad jooga islamarkaasina Shabaabka halkooda ugu taga islamarkaasina soo xasuuqa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media.